waxaan hortaaganahay madaxtooyada Soomaaliya markay ahayd 4 galabnimo waxaan ku soo wargeliyay in aan ka soo qayb galno shir jiraa'id oo qabanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Mudane Xamse Cabdi Barre shirkaas jiraa'id saxaafadii waa lagu casuumay laakiin waa laga hor istaagay ma naqaano sababaha lagu hor istaagay taalada SYL ama hoteelka SYL ayaan muddo 2 saacad nolo ku xayiray waxaan la sheegay in la diyaarinayo oo access-ki aan ku gali lahayn madaxtooyada nolo diyaarinayo hal mar waxaan ka wada helnay page-ki ama barti Facebook ee madaxtooyada oo live ah oo madaxweynuhu uu hadlayo ra'iisul wasaaruhuna ku dhawaaqayo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee isugu jira warbaahinta caalamiga ah iyo kuwa gudaha ama local-ka ah halkaan ayaa lagu lugooyay oo madaxtooyada irideeda ku dhawaad content saxafi ka badan ayaa nahay waxa madaxtooyada ay naga qarsatay oo ay qodobka sare ka dhigtay oo ay ayada isku koobtay in ra'iisul wasaaraha dalka oo la magacaabayo oo shalay la ogaa in Xamse la magacaabayo ilaa ay xalay ilaa Isaake la hadlahay oo dib u dhacay dhowr 12 saacadood ka hor oo madaxweynuhu xogtaas laga helay xafiiskiisa laakiin hadda goor dhowaad la magacaabay warbaahintu halkan waa lagu xayiray warkaas waa laga qarsaday madaxtooyada ayuu gooni u noqday waxaan halkan ka cadeynaynaa in ay wili jiraan afqabadkii madaxtooyada Soomaaliya ee 5 sano lagu hayay warbaahinta wili inuu socdo koox yar inay isku xeendaabtay madaxtooyada oo aysan xur ahayn wararka inay si sax ah ku soo gaaraan warbaahinta sida haddaba aad ka aragteen waxaan ka cabanaynaa in warbaahinta Soomaaliyeed xilligan ay ku jirto xaalad afduub ah oo wili warar sax ah aan la helin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 5 sano mucaaradka Soomaaliyeed ee doonayay filla Soomaaliya in mar un uu tago waxaan ku wargelinaynaa in arintan tilaabadan ay tahay mid gurracan saxaafadda laga qaado marnabana aan aqbali doonin annaga saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaan rabnaa in arrinka madaxweynuhu uu ka hadlo isla markaana uu soo fargeliyo marnaba kuma shaqayn karna sidaan in xogna laga qarsado oo aan baraha bulshada ka aragno annagoo 2 saacadood 3 saacadood ka horna la diyaariyay oo aan halkan ku soo diyaar garownay arrinkan waa uu soo noqday mana aqbali karno mana ku sii jiri karno sidaan horay 2018-kii ayaan sidaan u cabannay wax laga qabtay ma jiraan dawladdii farmaajo waxay ahayd dawladdii ugu darnayd ee warbaahinta caburnaysay tanna waxay ku bilaaban rabtaa in ay sidaas oo kale inta noqoto waxaan digniin siinaynaa ama aan u jeedinaynaa madaxweynaha iyo maamulka cusub ee dowladnimada Soomaaliya in saxaafadda sidaan laga daayo oo sidaan saxaafadda laga joojiyo oo xog sax ah oo waafi ah oo isla markaas saxaafadda ay u wada mideysan tahay la siiyo arrinkan waa soo noqday waxaan dalbadeynaa in wax laga qabto waxaan ku soo koobayaa warkayga in arrinkan uu yahay arrin warbaahinta ay dhibsatay oo laga sii daayo oo faraha laga qaado warbaahinta xur iyo xalaal laga dhigo wararka la siinayo oo aan mar dambe la qabanin warar ay hal dhinac ay tabiyaan shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha